kusoo dhawaada course MongoDB. Course waxaan ku baran doonaa MongoDB oo ah No-SQL database. Database waxaa loo kala saaraa SQL iyo sidoo kale No-SQL. Marka waxaan qaadan doonaa No-SQL database oo loo yaqaano MongoDB. Course wuxuu la socdaa course-kii hore oo Node.js-ka. Waxaan ku qaadan doonaa insha Allah asaasiyaadka MongoDB waa maxay, sida loo isticmaalo, sida loo soo dejiyaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxa ugu muhiimsan oo ah grad operation oo ah inuu qofka sameyn karo data oo delete karo, sidoo kale soo akhrin karo iyo sidoo kale update gareyn karo. sidoo kale waxaan course ku xiri doonaa oo ku xiran yahay course-kii hore oo Node.js-ka. waxaan isticmaali doonaa APIs wax walba aan hore u soo diyaarinay ee course-kii hore. course-taas oo ah Node.js-ka. marka koorsooyinka dhammaan isku xiran yihiin. course-ka waa course-kii 7aad. waxaan ku baranaynaa marka qaybtii ugu dambeysay oo ahaa koorsooyinka imtixaanaha ahaa ee ku baranaynay si aan u noqon lahayn full stack. marka course-ka waa qaybtii ugu dambeysay oo database sidee daatada loo keydiyaa website-ka lagu soo muujin lahaa iyo sidoo kale userska website-ka isdiiwaangelinay iyo wixii la mid ah. marka course-ka waxaa ku xidhan marka course ugu dambeeyay oo noo noqon doono gaar ahaan full stack, main stack oo aanu markaas ku dhisi doono full stack web applications insha Allah hadduu alidmo. marka full stack la dhisayo marka waxaa la isticmaali doonaa MongoDB qaybta marka database-ka. waxaan isticmaalaynaa stack loo yaqaano main stack oo MongoDB, Express.js, React iyo sidoo kale waxaan isticmaali doonaa Node.js-ka. marka kusoo dhawaada course-ka MongoDB.